na maxamed ibn ali alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in hawmalayna madaxweyne gudoomiye ku xigeenka madasha sharif hasan iyo madaxweyne hasan sheekh gadaashooda war badan oo la sheegay lahay oo dhiman ma jirto habeenate warqadan wax walba madasha dhigi lahayd waa ku soo qornay maanta waxa u maleynaya inaa haysataan hadii ilaahay yiraahdo laba arrin bisaan u soo istaagay inaan ku daro mid waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo madaxweyne qoorqoor arrinta maanta uu aqalka sare ee guddiga joogtada u sheegay oo ku saabsaneed gobolka banaadir batelitaankiisa uu yiri waxay mudan tahay ana waxaan rabaa nimanka odayaasha ah inkastoo haddana looma dhama la yiri meesha uu madaxweyne xasan uu yiri laakiin waxa la cuni karay keeni karaan haddii gobolka banaadir uu ka maqan yahay tamthiilkiisa waxaan qabaa inay meeshaasi ay tahay meel nuqsaan weyn ee ku jirto waxaan la cuni karin oo la qaadan karinna ay tahay marka odayaasha meesha jooga inay ka hadlaan oo ay ka hadlaan arrintaas ku doodaan ay u suubiyaan ijraa'aad kasta oo macquul u ah sida somaliland loogu suubiyay special status in 13 xildhibaan oo golaha shacabku ansixiyey ay ka doodaan statuska loo suubi karana ay ka doodaan waan qabaa waana ku boorinaa waana ka codsanaynaa haddii ilaah raali ka noqdo subxaana wa tacaala midda kale doorashada ku saabsan warqadaas maanta aan soo saarnay shirkeena jaraa'idba waxay naga tahay digniin iyo waa waree meesha soomaali dhihi jirto kale ah xaalka oo ku socda waddanka oo madaxweyne farmaajo sida uu sheegay madaxweyne xasan sheekh maalinta uu yimid ilaa yoomina haada inuu dastuurka iska xooray uu dastuurna waxba ka rabin sharcina waxba ka rabin wuxuu shaqo ku leeyahayna aysan jirin haddii marka asaga uu saas yeelo ummadda kale haddii ay ku daysato oo sharciga iska xoorto oo nin walba jidka soo istaago ha ogaado eedeed inuu isaga qaadanayo burbur kasta oo soomaali ku yimaada inuu isaga qaadanayo biidnillaahi tacaala man u yeereyno mana rabno laakiin dhaqanka uu ku socdo madaxweyne farmaajo oo laga soo bilaabo maalinta guddoomiye jawaari uu kala dagaalo ka buriyey baarlamaanka si oo weliba aan sharci ahayn iyo sida hadda ra-iisul wasaarihii hadda maaragtay ugu dambeeyey sida qaabdarada ahayd oo ay buudey iyo mursal ay uga wareejiyeen oo ay maaragtay si aan sharci ahayn broses ahayn nidaam la soo marna ay ku wada suubiyeen waxaan qabaa haddan uu ku socdo sida la sheegay maaragtay xukuumad oo asagaba yidhi ha baxdo oo islaan la furay camal ah inuu rabo waaga inuu ka ilmo dhalo waxaan rabaa qaaligiisa muuday inuu raadso sharci oo uga ilmo dhali karo ama wax uga keeni karo haddii ilaahay yiraahdo arrintaasi arrin soomaaliya aqbali doontana maahan 25-kii July wixii ka dambeeyey sharci kasta iyo qaanuun kasta iyo nidaam kasta oo xukuumaddaasi ay meel mariso waxaan u aragnay inuu sharci darro yahay qof soomaali ah oo lagu qaadi karo ama lagu hogaami karo amaba ay waajib ku tahay heshiis kasta ay soo saxiixaan xukuumadda noocaas ama ay keento oo benan ay ku tahay habeen ahaatee ma jirto waxaan rabnaa madaxweyne farmaajo dastuurka inuu dhowro sharciga inuu ilaalsho haddii sharciga uu sidoo maanta ugu tumay usii socotana ha ogaado soomaalida waxa uu maalinta ugu dambeysa oo waqtigiisa ku egyahay wixii ka dambeeyo inuuna madaxweyne u ahayn sharcina ahayn qofkii markaasi ama uu ka xoog badan yahay ama uu qaanuun uu ku haysta ee jirto u talin doonaa uma talin doona soomaali haddii ilaah yiraahdo haddii kale waa inuu hadda ka shaqeeyaa sidii doorasho nadiif ee ku dhici lahayd oo si nabad ugu wareejin lahaa xukunka dadkii waqtiga sida hadda la sheegay 15-ka Oktoobar ugu horey xildhibaan la soo doorto xataa haddaa aragno waqtigaas inuusan diyaarinaynin annaga waxaan bilaabi doonaa process oo baralal ah oo soomaali dowlad loogu dhisi doono haddii ilaah yiraahdo sida adduunka maanta uga socoto dhan oo kale in annagan aan suubin doono oo aana ku fiirsan doonin madaxweyne farmaajo iyo tiimka la joogo in waddankan ay dowlad la-aan dhigaan oo ay burbur geliyaan wax la aqbali doono maaha bayaankeenana digniin noocaasa waay dadku ninka fahmi lahaa iyo ninka aan fahmi lahaynba qof walboo soomaaliya waa ku sheegnay waxgarad ah indhargarada culimo ah arrintaas in loo istaagal raba internationalka oo soomaaliya gargaaro ama kaalmeeyey baartina la ah waa inay arkaan arrinta iyada ah qof haba yaraatee farmaajo uu la sii joogi doono madaxweyne farmaajo iyo tiimkiisa oo ay dhihi doonaan dowladda idinahay ma jirto haddii uuna diyaari sharciga doorashada lagu qaban lahaa broseskiisa la mid ahan aa lagu dhinac suubinaa haddii ilaah yaraahdo waana mahadsantihi wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh